ورحمة الله وبركاته. إن رنتي ما أنت فرحت أيه تهاي إن أنا كلاس وقيم قالوا مناسبة دان. مركو ساكي سوى أي وزير دوران. وحن كونفيوشن كو قاضي إن هذا مو هوش عن هالك إيمانه إيمانا يو. سوقت فبراير ربطوا كل سجالي طبعا ك. ليس بل تارجلي أيام البحير. مركو وان ما حيك العدين لأن حكليهم. مدرس مدي كوه الرئيسي مدي مانتي سيدان أفهمي هدانا قلبانين لبضو كن يسغالي طبانكي إيادو دوليستا وحي لسو نغطي دوليماتكي هودة سوماليات ولبضو كن يسغالي طبانك سيدان أفهمي فبروري لبضو كن يو كوي لبطنكينا وحي لبحيي تارغوينكي لح أو أما سيغيس أوسكار أو لسي يسدح ديورودات أي كميتا هاي فريدوم مانتي وحان إذا نفهمي إلا بحين هاي شهادة الدولستة هودا معني هذا وحاوي أدي باوركي وتارجد اللي هاي دروالكي إنو ليس انكهستو إلو بهاي هاي ودا مارستي مركا مانتا وودادي أما هودي هو مارستي أيان مانتي سوحشاني marka inuu umada ama shacabka Soomaaliyeed saal loo fahamsiyo way marka waa soo dhaweynaya dalkan horo ayuu u socdaa qof kasto inaga mid ahna waajib ayaa waxa ku saaran qof kasto Soomaali ah inuu wadankan wax ku darsado saadartid waxaan leeyahay wasaaradda dowlista hay'adda dowlista maanta waxay dalka ku darsadeen soo celintii shahaadada dowlista hay'adda Soomaaliyeed iyadoon waqti la cayimin marka horaha loo socdo qof kastana waajibkaas ayaa saaran waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin ka soo qayb galka waana inoo furan tahay bixintii shahaadada duulista hawada waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu mahadceliyo duuliyaasha Soomaaliyeed iyo diyaaradaha Soomaaliyeed ee haysta laysanka runtii aniga ka ra-iisul wasaare ahaan duuliyihii halkan ka hadlayay dhowr jeer ayuu safar ii qaaday xafiiskaygana waa kala dardaarmaa in mar kasta brioritiga ama muhiimadda koowaad la siiyo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan duuliyaasha Soomaaliyeed ee haysta leysink sidoo kale waxaan farayaa wasiirka amniga wasiirka dowlista in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysto leysanka iyo فصح الديار ده أي هرم بريورة تيجا أي ودمه ده درس كنا لا أما ودمه العالم كأي بيا ديار ده ده إيو بين دو ده أي سيا دي بان سوون لقنا هذا ده نادي كيس كرامين عجب كم كرامين ميسو خوف كيس شرفة أيها شرف له تاسع نوحان فريا وزارة أمن جاي إيه وزارة دولست هي بوليس كبر سيدو كلو حن ربا وان أورجر ربا إنا مرقاتي هل كان يدكاقا ديو وقت يرو نوهر تاي حكومة دا وزير دوران بورجر أيان دا هيسيو قد بي بلانكا درونكا عصوب اي مستقبل كا اي يلان دونتو دولة دا سوماليات مجال مدى حديث المقدش إلا هاد دوا كسوغا يا وانا فايا هورتين إنا مرقاتي هذا يدكاقا ديو سيدو كروحان ربا إربور كان وآد عريلو أه لغان عبطي هاد دا أيان فايا مرقاتي أيان كتير من دنتي إني فوق مرقاتي كما دي جناي قف هل كان جوي قف هل كان يقف في سنة يا مرقاتي ودي جيا قرون كورتي سبل أي قرون كلية يا كي يلو وإن بعد داس لو بلاريا قف كشكتنا وزارة دي وزارة أمني يبقى قصد إن محكمة لا تكسر لو كاسنا قرون كان رافض يا سيرو قد أخسي عبارة وأنا كاسو يا ديزاين كاس أدوى الله سبحانه وتعالى عدمه وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته een runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan markuu saakay soo wacay wasiir duran waxaan confusion ku qaaday inaan fahmo hawshan halkaan u imaanayo sababtoo ah February 2019ka laysan baan target ayaa la bixiyay marka waa maxay ii kala cadeynayaan maxay kala yihiin midaas midii ka horreysay midda maanta sidaan u fahmay haddana qaldanayn 2019kii iyada dowlista waxay la soo noqotay
dowladmadkii hawada soomaaliyeed oo 2019 sidaan u fahmay February 2021-kiina waxaa la bixiyey taargooyinkii lix oo ama sigis Oscar oo la siiyey saddex dayuuradood oo ay ka mid tahay Freedom. Maanta waxaan iyadana u fahmay in la bixinayo shahaadada duulista hawada. Macnaheedu waxa weeye haddii baabuurkii taargada leeyahay darawalkii inuu laysanka haysto in loo baahan yahay wadamaristii, marka maanta waa waddadii ama hawadii hawamaristii ayaan maanta soo ceshanay. Marka in ummadda ama shacabka Soomaaliyeed saa loo fahamsiiyo waayo, marka waa soo dhowaynayaa dalkan horo ayuu socdaa. Qof kasta oo inaga mid ahna waajib ayaa waxaa ku saaran qof kasta Soomaali ah inuu waddankan wax ku darsado. Saa darteed waxaan leeyahay wasaaradda duulista, hay-adda duulista maanta waxay dalka ku darsadeen soo celintii shahaadada duulista hawada Soomaaliyeed iyadoon waqti la cayimin. Marka horaha loo socdo, qof kastana waajibkaas ayaa saaran. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka, waana inoo furan tahay bixintii shahaadada duulista hawada. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo duuliyaasha Soomaaliyeed iyo diyaaradaha Soomaaliyeed ee haysta laysanka. Runtii aniga ka ra-iisul wasaare ahaan duuliyihii halkan ka hadlayay dhowr jeer ayuu safarro ii qaaday. Xafiiskaygana waa kala dardaarmaa in mar kasta brioritiga ama muhiimadda koowaad la siiyo diyaaradaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan duuliyaasha Soomaaliyeed ee haysta laysanka. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka amniga, wasiirka duulista, in loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysto laysanka iyo fasaxa diyaaradaha oo ay helaan brioritiga ay waddamada dariska nala ah ama waddamada caalamka ay diyaaradahooda iyo bayliyadooda ay siiyaan. Dib aan sugu noqonno, haddaadan adiga iskaraameen cidna kuma karaameyn mayso. Qofka isharfa ayaa sharaf leh. Taasina waxaan farayaa wasaaradda amniga iyo wasaaradda duulista iyo booliskaba. Sidoo kale waxaan rabaa oo aan dhowr jeer rabaa inaan markhaati halkan idin kaga dhigo waqti yaroo noo hartay xukuumadda. Wasiir Duraan dhowr jeer ayaan dhahay soo gudbi balaanka garoonka cusub ee mustaqbalka ay yeelan doonto dowladda Soomaaliyeed magaalo madaxdiisa Muqdisho. Ilaa hadda waa ka sugayaa, waana farayaa hortiina markhaati hadda idin kaga dhigay. Sidoo kale waxaan rabaa eraborkan oo aad cariil u ah lagana cabtay, hadda ayaan farayaa markhaati ayaana ka tihiin. Nin dhintay inuu fog markhaati kama dhiganayay. Qof halkan joogay, qof halkan iga fiirsan ayaa markhaati u dhigaya. Garoonka hortiisa dhul ay garoonku leeyahay ayaa ku yaallo. Waa in baaxaddaas loo ballaariyaa. Qofkii sheegtana wasaaraddii wasaaradda amnigaba ka codsaday in maxkamad lala tiigsado, dhulkaasna garoonka loo fidiyo sida ugu dhaqsi habboon. وانا كاسوغي يا ديزانكاس الله سبحانه وتعالى عدمه وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.